qof walba waa geesi laakiin geesinimadu anigu waxa ay dheer nasiib waa mid kamid ah hadallada uu ku leeyahay Sanjeedo Jilaaga lagu magacaabo Janjar Jursin filimka Daag kan waa mid kamid ah aflaamta actionka ee Soomaalidu qaar aad u xiiseyn jireen daawashadiisa haddaba waxaan idin la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah filimkan balse inta ugu gudagalin muuqaalkayga waxaan ka codsanayaa inaad jalaal ku soo birto muuqaalka dadkeesha laakiin noo saartii share gareeyo labada asxaabtaada soo dhawaada saaxiibayaal foldable push up boot waa qalab kaa caawinaya si sahlan jirkaaga inaad u dhistid waa qalab dhammaystiran kaasoo aad hawl badan ku qabsan kartid waxa uu wataa xargo adag qalabkii aad ku samayn lahayd bushinka weliba si casriyeysan qaado oo hawl badan ku qabso kuna dhis jirkaaga qaybihiisa kala duwan sida xabadka dhabarka iyo garbaha qalabkan meel walba aad joogto waa lagugu keeni doonaa jumlihii tafaariiq waa diyaar wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. filimkan Daag waa mid kamid ah aflaamta actionka ee aad kala xiiseyn jiray xilligii shaleemooyinka weli way jiraan dad iyo xiiseeya daawashadiisa filimkan waxaa hogaamiyaalkooda Sanjeedo Janjar Jursin Mahima Jadri Shakti Kapoor Johnny Lever Soomaalidu ama didaan iyo Shifaq Satam ninka lagu magacaabo filimkan waxaa agaasimka ama director ninka lagu magacaabo Raj Kumar isla asiga ayaana soo saaray ka ah filimkan waxaa la saaray in ka badan 210 tiyaatar filimkan waxa uu soo baxay 12 February sanadii 1999 lacagaha lagu qarash gareeyay waxa lagu sheegay 6.75 karoor waa in ka badan 850 kun oo doolarka Mareykanka waxa uu keenay 11.45 karoor waa in ka badan 1,400,000 kun oo doolarka Mareykanka saaxiibayaal natiijahan waxa uu noqday filim hit ah ama filim guul weyn gaaray filimkan waa filimkii 12aad ee lacag ugu badnaa soo xariyay sanadii 1999 markaan eegna filimkan xaqiiqooyinka laga diiwaan galiyay hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa saaxiibayaal xaqiiqada ugu horeysa marka hore filimkan waxaa la magacaabay Daag oo kale inuu ku goobnaado laakiin shirkadda Raj Films ee directorka filimkan Raj Kumar ku qabsatay magacaasi maadaama xuquuq ahaan iyaga ay u lahaayeen filim waxaa jira Daag lagu magacaabo kaas oo soo baxay sanadii 1973 iyo Raj Films ayaan iska lahaayeen markii dambe directorka filimkan magaca waxa uu raaciyay The Fire yani Daag The Fire ayuu ka dhigay maadaama magaca Daag xuquuq ahaan ay u leeyihiin shirkadda Raj xaqiiqooyinka waxa qaybka filimkan waa filimkii ugu horeeyay kala soo wada muuqdaan jilayaasha kala Sanjeedo Mahima Jadri iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo Janjar Jursin ama Toraina Burka waxa taqaanaba xaqada ugu dambeysay filimkan aan kala wadaagi doono xawiyaan saaxiibayaal filimkan waxa leeyahay waa filimkii ugu horeeyay doorka double role ee ku jisho ajrishada lagu magacaabo Mahima Jadri waxayna ku jishay doorka kala ah Kajal iyo sidoo kale Kajri haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeyay doonaa saaxiibayaal xogtii xaqiiqooyinkii koobnaad kala wadaagay filimka caanka ah Daag The Fire wala hadda ka heshay muuqaalka like noo saar si share gareeyo labada asxaabtaada waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena